احنا جينا هذه انه صبح اولاد العاصمه انه صبح احنا جينا اولاد العاصمه جوبلان ما انت احد فينالكو اي كوب كاس القاده جوبلان انا جينا ان شاء الله وحنا دلت تاغناي ميد كاميدا تاغيرياشا جوبلان او خلي هورا غارونك سو حاضري سي او اموجيو تاغيرده او هاي خولكيس او غلطه وجهي دونين شغله سدو ادي على محمد صوفا نميعي واحمد عثمان احمد حيه انت وحنا جينا احنا تاغيره كاميدا جوبلان حيه اوكي وياي احمد galabta waa kulan geeri aan dhig karnaa hadii xulkaaga laga badiyo waa way haaran maxaa u rajaynaysaa xulkaaga maanta insha Allah waxaan rajaynayaa heel shabeel inaan garaacno aan waxaan rajaynayaa hadii inoo soo baxay walaal dal caasimad inoo soo baxaan rajaynayaa walaal dal caasimad ee Jubaland maanta hadda finaalka ay koobkaas la qaado Jubaland aan rajaynayaa insha Allah hadii banaadir ay soo baxdo waa adag tahay koobka la idin qaadimay ma banaadir dad waxa waayayto badan binji u dhigina laakiin in waxa ognahay banaadir aan ka badan kana ognahay walaal dal caasimad inoo soo baxo galmid waxa ku diidaysaa inay soo baxdo way galmid waxa galmid waxa tamiya waa waxa ay tahay